waa qaar ka mid ah dadkii bukaanada ahaa ee lagu quraan saaray xanuunta quraan saarka Daru Taqwa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay ka marakacayaan halkan inay tahay goob lagu quraan saaro dadka ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka, isha. Culimadana ay yihiin kuwa door muhiima ka qaatay daweynta boqolaal ruux oo ka cabanayay xanuuno kala duwan. Waxaan aragnaa anagoo Islaam ah gabadhaas boorsaday wadatay waxaa ka soo baxay wax farajac ah oo tuur lagu sheegayo oo canjeel lagu sheegayo oo barafuun lagu sheegayo oo beese lagu sheegayo indhahaynan ku aragnay. Waxaan hubnaa shiikan in uu quraan saarayo oo wax ku tiri kuteena oo indhahayn inta ummada oo ummadda Nabi Maxamed oo isu soo baxday in wax ku tiri kuteena aan loo sheegin. Waa ku mahadsan yahay anaga intaan bukaanku u yimidana waxaan ugu ducaynaa in ay goobtiisa ay ku caafimaadaan. Inta waa riyey oo aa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 
habeenkii malagii jibriila la soo dheermado maalintiina macalinkiisa u meeriyo amiin wuxuu qabasiir allah qabasiir amiin wuxuu ka tirna allah ka sheekh ali abdirahmaan sheekh ali mukuli oo la hadlay boqolal kamid ah dadka lagu quraan saaray xarunta daru taqwa ayaa sheegay in culimada ay door muhiim ah ka qaataan quraan saarka iyo daweynta Ethiopia khubarat waxaan hayaa qortooriya sheekh aanay maskaxda isku dhaxayaa cafimaadkeeda laga saaro cafimaadkeeda laga saaro maskaxda isku dhaxayaa allah u talagalay ha ka tagay saadoriya ma baaxad bay ku barkeeyay xamar weyne afadila adiga aniga dadrisan ay darbu banana dhahay aniga ayda iyo sheer ba samaysaa adiga in bas qofada saxirtay aniga horaan u toobakeen laakiin markaa ana gabadheeda gabadheena laga reeb aan arkay waxaan damacayna gabadha xijaabkan ka dhigna fanaanka fanaanka qanaan weyna ka waad kari weyn aan ka dhigteen fanaanina noqota arimni fanaanina noqota fanaan noqotiri waan ka kari weyn salaadu waan u diibeyna inay duka tamo ogolno salaadu barkay sameyn qaadu qashqaad aan tusayna ma soo markay duka taa waxaan leenahay ma soo bay si qaadani waa bas bas ilaysa waa bas bas ilaysa ka bay sanad waa qalan mardam anigu arkaa maya mardam dhibaysa ma igu ma arkay bas waan ka baxaa dambar igu ma arkay oo qalan sarag aan keen baadan koor ula raqan keen koor ula raqan gari ilaahay ku baadi mardam bay سحر دم السمالي ساوريا مايجا أبقى سوي استاد اسم قال مقعا فرطول حقيقة حلوين جبتين كل هذا كل ها سلادة سلادة هذا العقوة يدو اسكح يا سول حيا عيسى هذا العقوة يدو حاك لي فمل كوي وانا عدي انت اكو ilaahay ma maad iska walaal sidaa arkaysan dibkan masaakiitan ama dadka muslimka haysta aan u qidbeeyneyno dibka haysta baad wad aragtaan misana haddana waxa la leeyahay dadka qaarkood waxay leeyihiin ilaahay boqorka marqaati gashanayna anaga allah boqorka casiiska marqaati gashanayna dadba waxay leeyihiin xarumaha qaarkood ilaajka ama quraan saarada ah iyaga saaxirina iyaga jikaa adeegsada ka hor maarikaas waa ilaa soo kaca qeyr alaahni si waxa ay soo dhawaad min maqdaysa wala ma qarkeed baa waxay tiray shalay qodobadii sidii warka lagu soo gaaray ilaajada qarkooda iyaga jika adeegsada mid gis meelaha lagu tago waye meelaha sixirka lagu isticmaalo waye iyaga ba sixirka wataba dadka meeshii mara iyaga jika ku dira sixirka ay adeegsadeen leey ilaahay baa lagu dhaarshay kalaamullaah aan akhrinaya dadka quraan baa saaraya iyo sixir ba aniga wata meel wadagalaysa meel wadagalaysa gabadha muslimiinta hadda dhibka isla markaysa kuwa ka qarsoon oo badan maalin walba idhihiina aragtaa dhibkaasaan dadku ku dhex jirnaa saaxiriintaas un dabac dhigaynaa jika inaan la dagaalnaa dabac dhigaynaa meesha maanta nala duceyn lahaa war kuwa ummadda u qidmeynaya kheyr allah sila dhihi lahaa haddii anana lacayna ay ka waran halmasinaan ii sheega dadow idinkana ay maqla waxaa ilaahay oo magaciisa ku dhaaranaya waa wallaahi bii billaahi ii tallaahi kalaam ilaahay waxaan ahayn haddaa dadka ula soo baxa ilaahay ay qabto marqaati ma tihi ilaahayna waa marqaati gashtay wardanniga iska daa war ilaahay ka yaa qof oo muslimaa tahay waxbaa la ii sheegay dadka ku xukumin
waxa ka dadka ku ii sheegay ha ku xugmin kaala iimow waxbaa qalad iga dhacaya culimadaadii baa tihiin waa nii baahannahay na hagaaji oo naga saa wixii naga qaldan laakiin annaga inaad sixroolo nagu tilmaamto jinba adeegsana nagu tilmaamto ilaahay baan markhaati gashanaynaa ilaahay baana kugu dacweynay ilaahay baana kugu daynay haddaa annaga sifadaa nagu sheegta annaga aan laynahayna ilaahay ummadda ha naga qabto aaminaha haddii aanan lahaynna ilaahay baan kugu dacweynay qiyaama adduunya aakhira ku haysanaa wabilahi annaga waxaan ka codsanay si kastaba maalmihii lasoo dhaafay xarumaha lagu quraansaaro dadka ka cabanaya xanuunada jinka sixirka iyo isha ayaa ku soo badanaya qaybo ka tirsan magaalada caasimadda ee muqdisho xasan kaayo som news tv muqdisho